إمكي هاتنا وحين كسر دوين إنا حلبان كان دوين حلبان محمد أبيب يوسف تامع أو أي نوعا جالية رير أوضل دل كان إنجليز كا أي كسر دوين إنا مقال لندن حلبان وحن كلنا أي قلب فران إيا نية فران إيا شعائل إيا فرحات كسر دو هو الذي أرسل رسوله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عوا هستي نور طالع هبريري أبتيال بدن بيالتي وكفر أحسن إني هبريري أبتيال بدن يالتي وأين كيني مركو الرئيسة وحن مهندق يا جودهان جاليدة رير أوضل لندن سيجارة وحنكم مهندق يا جودجي خبر قابضة سيجارة وخاصنا وحنكم مهندق يا هوينكا يا هبلها رير أوضل شرفت بدلنا سخاصكم مهندق يا وحصدوا كل السلام يا صوت وين يا وضياش يا قويانكي iyey fudigayaashi qarankeena salaadinta iyo qoyaanka ee halkan gadaashayda fadhiya oo maad aragtay iyadoo in halka waqti badan fadhiyaan ay adag tahay inoo soo fadhiistay dhamaantii inaad iyo aad maad santii aan kulankii nacaawo aniga wuxuu igu shubay shidaal cusub deedna waxan fuulay cid yahay way cusub ba fuulay وحرر ذيك عطسنا يا شدالك عصب بهالكنا كذا دقائقي إن سيد يا رسان اللي قاعدوا مركات كحيسان مركو بريستل قاعدة شدال عصب بهاي هاي وعي عصب هاي صار تلا شدال كي هاي وعي اللي قدر مستير لها وين أوت يا جرودان هذا الكي هو بدنا دونا مستقبل كا يديري قلبه بدنا دونا وحتهين دد آدو شرف بدن وحتهين دد ما دركتي وحكستا أو أن وناك سنين الله شيء ما دركتي دد كوجي رزقتين إلهي ما مارس كله هاست مركي بحيسي جب جي جب واحد مودة إن الرأو ذا كارليس وما هذا فها وانا قدسا واوذر كوا با تليا دغيستي واوذر وخي دحاي بدكيس هي واوذر كوا ديك سوكيا كدارتنا واوذر وي ما تقانن حد غدبك ما تقانن حق درك درك ما تقانن الى قف بشرا والهي اومي او نول oo meel maray inta quris ka qaadatan ama xabad iska qaadatan iska dishaan dadka qaar ba faan u haystay faan ma wayo ilaahay adduunyada waxa ugu weyn ee uu keenay oo xurmeeyay waa nafta bilaadanka weey qofka qof bilaadana si dib yar ku dili kara xaq la'aan qof saxan maaha waxaad moodaa inaad dadka kala horeysaan وايو تاريخ دا عادي وحفانا قفك هرومك كشقيا فان كله وحفان كله قفك تدكوين النولادان إلى ليا فان له وحفان له قفك وحبيرتا فان له وحفان له قفك وحبرتا إقل كيس وحكو دون تا فان له إنت سو استعمالنا إذا كيدي مرتي دين تاودي لتشوكتها waayo dadka qaar laakiin ceeb ay u haystaan qofku inuu maad aragtay xasaradiisu yaraato inuu qof aggressive noqon waayo maad ceeb loo haystaa laakiin ceeb ma waayo 20 inaan oo isku dhinta oo dhig aan loo baahnayn ku daato qofka baajiya waa qof sharaf la weey odayaashi ay ragalkan jooga kamid ka ahaayeen iyo intii dhimatay kamid ka ahaayeen wada sharaf laba jeexeen dad karaamale waayo maanta run baaridii sheegayay
سومالي لان تدانيبا ما بنتس لغو المادرك تميلان لغاش قيستي دادك لغو سوماني دادك مركا لسكو دريالي رادا وحمدين وحمدين وحمد الشان سعبولي باتين محيبات ما بينوي هل غي سعبولي حكمتا لنكا هيا كحر وضا وحيابا حين كاسا وايضا تنبا وحموقتا إن لا يدي نعسين يوحي ونعسناي كحرقون له يدين أو سوق الله سوق قال يلا يدي نعسين ينتبعون كعين كاسل يدي نعسين كواسا ومضى أنفع كواسا أخرية الدنيا بدتكم أي كبت بعد يعني يلا يدي نعسين ما أنت دل كنا هي حالة أن أفضل كقتي من دع نو حويا وردكم مسا جنا ويا واحد ينتدك تدك بيل كودرا واحد تهندتك دتك وحبرشة ودرا واحد تهندتك دتك عافماتك ودرا واحد تهين بحياياش ما دركتي قريها إيو دبوت جنتا إيو ما دركتي حرين تدتك دحمها يديك هذا ما أنتي نوا يقف اللي بقولي بودسي وقف ودسي قف اللي بقى وحبرشة بحياي قف اللي بقى عافمات بحياي قف اللي بقى هو يدي أبيه ولا الكي بدل كي تجوع دكتا تلفون كهيسة ثانو تاسي وريدكم أسا كان هالكي حالة دو ده مريس وحويان كلن كين نهال كان عاو وابلو وحين دوني إن إنه كلن كانوا ينون نقضوا نيو إيرا أما وقت عصب بلو قيسون ينون نقضا دونيا إن الشيء كوين كان الشيء كوين كي وركد دون هذا بان دونيا وحن دونيا إن ضدك وحي بلادك واي أي كلليهن adigu sida aad u eekaysiinaysa environment sida adigu qofka aad noqonayso waa inaad adigu sameysaa laga rabaa adigu qofka tahay ilaahay ba sameeyay waxa aad noqonaysaa qabanaysa sida aad u dhigayso adiga laga rabaa ilaahay markuu bilaadanka waa karaameen leeyahay waxa weeyaan inuu wax kamida awoodihiisuna xawayaanka kala siinay buu ilaahay bilaadanka siiyay inay wax qorsheystaan inay fikiraan inay maadaragtay ay talooyin iyo fikir isku geysgeystaan inay iyagoo laba laba ah iyagoo saddex saddex iyagoo ku xukoo xabeynta meel fadhiistaan inay fikiraan oo dunida iyo adduunyada iyo aakhiradooda way ka bedelaan baa ilaahay bilaadanka uu dawsiyay id idi ka saameyn badan si ma jirto shalayna la idin kama saameyn badnayn haddaad sidana caawatiin aad ku socotaan ragii naga ina dhalay kuwii naga sii horeeyay kuwii boqortooyooyinka taariikhda ku qoran qoriyay dadka kama badnayn laakiin way ka xikmad iyo cilmi badnaayeen xikmaduna wax kalaba maahaba xikmaddu waa inaad waxaad qabanayso si ka wanaagsan sida dad kale u qabanayaan aad u qabato unbay ku dhammaanaysay ku qorax badnaanaysaa haddii aniga maxamed abiib awoodaan leeyahay ilaahay siiyey adiguna awoodaan leedahay ilaahay ku siiyey hadda doonto anuu awoodaan leeyahay inaad igula tartanto igama badi karisid igama badi karisid laakiin haddii ku aad haysato ka shaqeyso waad ka kartaa for example imika hadii london kubadda cagta ay waxa ugu sareeya entertainment la ciyaaro noqoto mareykan nba ba la ciyaaraa oo ay kula tartamaysaa xidiga nba-du wuxuu la faaliyuu la qiimeeyuu la lacag yahay la daawasho yahay ka kubadda cagta ciyaar ee london joogu bulmid yahay def yalla idin naxsiinin wixii wanaagsanaa ee ku wanaagsaneydeen oo taa horumariya taa ka shaqaysiiya dadka waa inaan u iibgeyno talin dadka waa inaan u iibgeyno nabad dadka waa inaan u iibgeyno cilmi dadka waa inaan u iibgeyno tiknoolojiyad dadka waa inaan innovator baan u ahayn oo fiirsada 10 mashruuc baa idii sheegaya oo waa la jabay innaga dawladdii Soomaalidu tikadii nooma dhisi waday nooma dhisi MCH lama dhisi meel lama dhisi afar iskuul baa la dhisi markaa soo noqonay ay noqotay ilaa dawladnimada dadka kala horaysa ma markii qabiiladii fadhiisteen dawladdii la saxsaxeexanay hamamti iyo beenta lagu shaqeysan iyo la waayay yaa bilaabay nolosha wanaagsan awdal baa bilowday shirka Soomaaliland lagu dhisayo waa lagu qaban kari waay gobolada kale laakiin awdal baa qabatay sidaan maanta xoolo aan haysanay inagoon haysanin baa lix bilood Soomaaliland oo dhan marti gelinay bal maskaxdaada dib u celi maalmaha intee hiliba intee shidaala
انتي بريسا انتي غوغولا انتي عانا انتي مادركتي ميل لسيح دالي انتي لي انتي لي انتي لي انتي لي داد كاسي داد كاسو قحيه انتدو دي او قاركود اي مادركتي ديباتوي قبان بيها دادكا عشو مده انتي ليك في ديني واح ايارا ماهي واح لغا سو توغي هالكي دوسي عمود ايا تعم عدلو بدلي وهردك ومضي اكسابولي بحيني بيهد والله صداف دكتور كيبل لاغاجي بور ما دكتور لويمني نبات با خادغني نبات با لي نوسو دونور يي هيدي عالمي هي يي ددكي ودن باي نو يمتي هو رغا نيميه شرف يي كرامه هيد واي صداف تي ودوين با بلون لاميه لاميه يي غو ريساي اي دولت مبلامي كدست سومالي دي ما قال دست حافظ دستو ادو قبيل دست دسو تي بور ما لغا بلاو دولت او سب بور ما بلاو تخاطير شقيه انت دبد او فريستان ددك دويينا markay dhaqaatiirti kala jabtay dhulka loo kala kacay kuwi boorun ba loo imanayay waa ogeydeen sidii baabuurta sanka isku haysay loo imanay waxa innovation isbaan umada lagu hoggaaminayay bay haayeen dibo asriinta dawladda Soomaaliland taay riyal kama horay haday ciidan karakter taahir badsay way habeen walba wartaan iyada tifida laga qiray soma ee military tangiyada uu habeeyay waxa uu dhisay ciida ka sirtoor sirtoor ka dar dawladdi waa sirtoon iyo baba daahir ba dhisay oo lugu lugu ha u taagay oo hagaajiyo halka gaarsiiyay yaan atif matiskiina iyo waxa leedihiin leedina xasiin horta taas waa qolta inta marka ka imaato anuu marka halkan imanay idi karadin imi ujeedo kala ma lahayn wayo siyaasada Soomaalida maanta halkan ba laga hagaa halkan ba laga maamulaa maxaa looga maamulaa siyaasadu waa dagaal xirfadaysan warna nuruushal weydii war state economy buu war ku dhaqaale buu war dhaqaale gini ginida halkan laga bixiyo ayaa xisbiyada lagu shidaaliya gini ginida halkan laga bixiyo ayaa siyaasiyiintu kursiga isku fadhiyaan gini ginida halkan laga bixiyo ayaa dawladaha iyo dadka ku difaaca qof kasta marka halkan muru baahanin qodob labaad balaysan dhamaan dadka wadankii joogo dhan idinka biiliya qofku qofku biiliya uu ku oran karaa isaga maamulo uu oranaya wariyaha jidkaas waa qaldan yihiin kaasa ugu roon maanta ka raac uu oranaya dadkiina idinka hayaday duuyadiina idinka hayaa because si kasta oo waqtigu idinku adag yahay haddana de qof isagu shaqaysan waayay ma ina ka shaqa jirtay wadankii laga shaqo ma jirto haddana idinka naga basar badan haddii ka markan maqaxiya ka cashayno ma aragtay cuntada waa la tashiilaya haday waxa dhawa la qaadaya xafada la geeyay anagu hilib geelo sidaa gaajaysan oo inta hilib geela waraan nin walba inta laba jeer saw taabta banaanka ka tagay hada tiraado war hilibkan qaadan ar hilib aan naciibeen baa la qoran wallah han naciibeen baa la qoranaya ma waxaan siraada tolow ma fasahaad ba misoo wanaag batay labadaas maskaxdeedu kala saari laaday 10 qof baa la casuumaya 10 qof cuntadooda la dhigaya waan daadinayna hadhow toole gurigeeyu xigaana u gaajoonaya wallahi la yu'min wallahi la yu'min wallahi la yu'min bi rasuulku man baata shab'ana wa jarat jay'uhu ila janbihi sadax jeer bu rasuulku ilaahi mu rumaynin ilaahi mu rumaynin ilaahi mu rumaynin qofka direction isagoo jaarkiisu gaajoonayo ilaahi dibaatadaana naga badbaadiyo een dad badan ba halka ka hadlay dardaaran badan ayaa halka ka baxay dhamaantood intii ila dardaarantay iyo intii soo socotaba duuduub ku qaadanayaa waayo qof perfect ma jiro waxaan ahay hadaan aragtay anigoo farad leeyahay ka taagan oo ordaya waxaan meesha ka sheegayo hadaan warqad sito warqadaydaasi 10 qof ay soo martay ogaada ma yihiin nin kaliyiis ka socdo oo iska carrimay 10 nin bay soo martaa 10 balheebelo sharciga keeg balheebelo siyaasad keeg dadka maxaa u dhimeysa dadka maxaa u sameeyaysa dadku la tashiga maanta ceeb oo yaqaan laakiin waa shayga ugu muhiimsan ee qofka toosi kara weey waayo naftaydu waxba jecelshay laakiin waxa la yaabaa waxa ay naftaydu jecelshay inaan wixii saxda ahayn deedna nin baa ku imanay dadkana waxaan ugu jecelahay
ninka waxaan jecelahay oo u arkayo xumaana ii sheegay ugu raad ka daayin abibo si kasto igu qaraarato waan qaataa dadana dhutul wax raada wallahi ninkaas uu ka saxsanay casharka wad qaadatay because no show experience iyo waayarnimo wax laga yaaba talada dadkeenu kama baaraan inay maxamed kaleey salaatu wasalaam ayaa fad markuu fadhu makas oo sulul xudeebiya ayaa asxaabteedi xoolaha qalatay maana xeer way diideen ام سلمة او شيخ توتري اظن محمد عليه الصلاه والسلام مرته خيره خولها نقل هو قال وي سميه سبا تلد قفكي دونتي كجرتا لكن وين ادغيستو ان ادغو خيلغاي هبونت هايده marka mararka qaar qaladaad bay shaqadeedu yelanaysa bashar baatay wad anu yaraan ma arko because nabi محمد عليه الصلاه والسلام أفرتن جربا لودري وما أرسلناك إلا كافة للناس وعالمي لودري عالمي تسوما للانو يرو انتن لك أنو حنا مسنين سديد تبن جركي حكومي كري when I was 18 وان حكومي كري ما ترى وحا لغورنا يعني يرين تو تلك بودو تلا اوت كبودو غورمو كبودي حدا اني تان انرتيغا هيا شقين كر وايو وحالكا ان دغي وحا ويو قفكو مالتو تمرتو كدماتان درسنا wayo odiyasheeni hore ayaa dhaqankoodu ay ka hayo adiga garanayo ninku ilaayo u dhinto kursigu waa sida buqortooyay koode kursi ka hoosayo shaqeeyaan ma jiro rais salmaan iyo buqortooyinka suuudiga aba sameystay rais wasaariyal yar yar shaqeeyaan walaalayaal dadku waxay sharaf ku leeyihiin hantidoodu ku bixiyaan in akhlaaqda wanaagsan iyo maadaragtay waxa fiican ay sameeyeen ay dhoofiyaan for example laba boqol iyo labaatan bilyan baa dalkeena qadar leedaha kaga baxay u diyaar garowga ciyaaraha waxa la yidhi lacagta intaa leegeedi ka baxday maxaad u bixisay labaatan bilyan baa idinka soo gelayay waxay yidhaahdeen inaan akhlaaqda teeda wanaagsan dhammaystirno oo hal qof uu ku islaamo qadar ayaa nooga sharaf badan laba boqol iyo labaatan bilyan bixin bay yidhaahdeen hadaa huwa waxay dhoofinayaan oo dunidii reer galbeedka u akhriyeen caawa casharo iyo wacyo lay loobay akhriyeen qofka xataarad iyo jiritaan kale ee aasaas kale waa inuu dadka isagoo yar wax wanaagsan oo weyn u akhriyo wey wax kasta way diideen dhagay ka furaysteen waxay dhahaan 28 days u baabin mayna islaamnimada iyo diintayada iyo dhaqanka iyaga u baabin mayna malaayiin baa soo islaam iyo dunida shaqada ugu horreysa ee islaam inaad dadka ugu yadhan diinta weyo aad kaga badbaadisaan weeyaan waayo dad islaam baa tiin dad baa idin la degan qaar kood baa idin daneynaya maalintii haddaad qof u sheegto rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uri geelakiisa cascas waxa kaaga khayr badan hal qof oo gacantaada ku soo muslima kaaga khayr badan inaad isweydiisaan oo habeenkii aad isweydiisaan weyn dalkeenni awdal buu baahan yahay siday shalay nabadaynteeda loogu baahnaa odayaasheenna ayaa maantana laydinku baahan yahay dib u casriyeynteeda cadaaladduna lagama tago intayna halka joogtaan deborame iyo awdal iyo ku aftirsanna it's our first country somalia we home hooyo waa halkee weeyaan waa borama boramana waa halkee waa awdal awdalna waa halkee somalilandi waxaan halkaa ka noqono unbaad halkaa shi ka noqono waxaad halkaa ka goosato unbaa jigjiga lagugu sargoyn waxaad halkaa ka goosato ba jibuuti lagugu sargoyn waxaan u baahanahay muuqaalkiina mararka qaar baan muuqaalkiina u baahanahay caawaan ku lahaa abtigay haydid xaaji taayir baan kuuli mararka qaar noo yimaado aynu wada qadqadayno inu meel wada fadhiisano muuqaalkiina siyaasaddu waa muuqaal wey waa muuqaal wey waa muuqaal wey markay rag maad aragtay daadero aanu miskiin ka baanahay aydiidi iyo cawala iyo cabdiraxmaan dheere iyo maxaa la yidhahdaa axmed weli iyo rag saa wacas asoo dhaadheer markay soo fadhiistaan dadku miisaanku uu weynaanaya wuu cuslaanaya intiina london markaa joogay waan ururinaya xoga intiina halka joogta iyo dadka kale maqanba waxaan leedii kama sheegayn ilaahay baa maadis kale
عرورتي إنه عروره يقوه أنا أكسب بيكون شرانا إلهي هذه سيادية إلهي هذه سيادية هو يوجين كأنت كل جود حرب ذي عرورتي اللي قلت لي إلهي ميسان حسناتو سيد إلهي قطرو مرك هذا حوجا يري ترقد عرورت قرانا يشقت جان هل فرين ولا ذي فرين بيدا في اللوح على ذكوري يا أخي يسوق حياة ذكوري كوه وين وايو ويلوم يعني حتى عدوم يد وايو حلقة يا بعاه وهاك مركات شوكو إن إيرادان your dad أيو ماذا نك هيدي سنين يوها ويركيا then مرك هيدوك إنكوا تجنو واحد ورا يمرك قف كل ما دو أبياشني يهوي كيبو كوي سلو دقي سنين يهوي من يه لا إن هذا يدام به لكن وقت ما تين وايو تشيل بتشيل بو قد بني هذا واحد سكوهان تيجي ولا تين ما ده ولا لا يلا أمي كجاورير بوقا بوضع كتيرة جاورير كاسي وح وين كو قط ماما لكن عقل جبل الدنيا عقل جينا نروح حرسلا أنت مقارن بلا مقارن because هذي أنت وده شو كتير وحسلا قرن ويدو ده تكرد وحبي قرن وين ما هم عليه أنت مقارن بلا مقارن إن النوت ما دان أو أدنى قلة قريب كشان أو أدنى لو دان وايو رجي حل جا وحسم يواكون مشروع كده بيجي لما فلدة بديت هبور محيط for example بورو ميارك تمشروع كلوك والله ميدا عمود لميدا بيه شاب الله ميدا دكتور كلام ميدا دكتور كده قولي يا شال ميدا ميارك تين ما جبتوا والله لا صدق في برك عقلي كانوا عقلي كي ما كتبين متي كبدي والله صدق تين سعيد يا ركا فديا ركي أدرن عبد الرزاق حماد بن فديا كانوا كم يجي الرواية تري والله صدق تين سهلي عجيب والله صدق في هبقي دو تولسي لوج عياري محل هذا إن برمجهم وياهم، تمرك واحد ونكسره كستم وود وماشي كل يعتبره ما، واحد كسته واحد ونكسر سميني سهل صور دافتي، إن أنا وصل نقطتين بدونينا، أوذي سكول في عن يتعامل عرف في عن يعرن عصب نقطتين، إن وقاس هارون بالك تجوا وقاس هارون وواضح هذا لا أقول وقاس هارونه، عاو حكتم بيا، هل كان هذا كعكتك يا محل هذا يعني. يقول مدى سنة وقصة ونقطة كل سنة تقول هذا دم بعد إلهي هذا ورودي قام هذا تكرر دلها أنت أمرك كي ما توما سوق بقبينة يا مشروع وين بسعودة أو سكوا حول دونت جبوتي لا يوم حال هذا يعني تك تك ومشروع جيس كافريقي اللي هوي تد بدن بيوي ديني مشروع إذا لا إذا فرانك تعمل جبته سيف عبو سعودا لما دي فيسو هروي دمادين أو فيسيبيليتي استديو ولا سمي شركة صور الصدي شورت ليسكي ولا سمي هاد كده دواء وحلا بحيد وناو كمبيني كي ما درته هو شخصية سمي لها بسعودا دعائي إذا لا جوكتي إذا كنت دعائي أنتي نهاية هي عالم هو شخص خلاص عكرتان على هذا حفيسي ده ديام مالها وخلاص عكرتان مشروع عسوا مشروع أذوين وأحكي لهم مرة يحرد كورن يا هلك وتدا يستريب كمرة سوت شغوين كقبضته كسيب سده and midnimada bilaadanku shan faroodo kala talaab la shash shaka qoda shan isku talaana hal shaka qoda wa garanayaayo bilaadanku walaalaha ayaan midoobi kirin laakiin dadka jiida markay faristaan ay seexdan dadka kale aadigiina way hurdadu way la si tagaysaa wax kala xumaan idin ma dhaxta la wax weydiin shan qof oo sacrifice idin sameeyo oo waqtigooda idin u raweydiin ah wax doonaya inaad bal shan toban qof oo sacrifice dadka u sameeyo isku keeno ka soo qaada subscription ka inaad baroorta bal ay iyagu isla qaabaan because shaqada caadiga ah ee lacagta lagu bixiyo qofku mushaar buu ka helaa laakiin shaqada isxilqaanka ah way dib badan tahay dadku ma jecla waxay ugu cararayaan waan garanay dadkeenu waa dad family man ma jecla qofku wax rabaa inuu taaruurta yar heerka ku mitido waayo qofka talada sarahaya qofka talada saraha aanu mararka qaar baa sidaa aniga siyaasadda waxa ku galiyay markaad mararka qaar heerkaaga sirki weydaan markaad mararka qaar hooyada iyo aabaha u tikir weydo markaad mararka qaar waxaad gaar u lahayd qabsan kar weydo maxaa ku galiyay de haddana waxaad soronaysaa hawsha hadii cid ka furataad weeyday adigu adoon ahayn kii ugu wanaagsanaa adoon ahayn kii ugu fiicnaa bal daba tuktuklayo daba soco danta guud waxay u baahan tahay qof sacrifice sameeyo oo habeenkii reerkiisa ka maqnaada
oo habeenkii guda oo telefoonkiisa biribirkiisa yar dadka ku kula hadla oo gaarigiisa yar ma dartay ku safra ayuu baantay de inta halay naga helo dhibaato kale ma jirtay way waan garanayaa qof haduu idin doondoro idin waa wuxuu idin suukin yaro qof miyey midkin diidaya diidi maayo marka walaalayaal haday odayaalihiin odayaal xilqaamaha la helo haday dhalinyarihiin iyaga ku haboonay cid xilqaato dadka isku urursan leedii ka helo walaalayaal aan Soomaaliland kuraasada sare aad baa tabashabad uga jirtaa 25 sanadood way mid dhali weydii maxay mid dhali weydii hadaad rabto ma aragtay laf for example dhaqtarku gacanteedan haday jabto si khalad loo kabo dhaqtarku markuu rabo inuu saxo way inuu dib u jabiyo sooma way inuu dib u jabiyo de soo saxo ama hadaan rabo kamaanka gaariga sidaas ina gudis sidaas ka dhigo oo geeda ku garaacdo waa inaan markii hore aan dab galiyoon cadeeyoon buufiyo si aan rishayba nagu sameeyo de hadaa doonayna halka doonayna gaadno war ma waxaad aragtay siyaasad ninka aqoonyahanka uu ka dhumanayo ma waxaad aragtay siyaasad uu ninka dhalinyaradii uu ka dhumanayo ma waxaad aragtay siyaasad inanta reerkoogu lacagta leh ama inanta casay dheer ama inanta sharafta leh ka dhumanaysa leedahay waa ceeb haddana ay leedahay markaad guriga ugu timaado maxaad soo riday taadaayga maqar maxaad soo riday iyalku minka anu booro markaan joogay 10 jeer baa la xiray olbo orod kolbo orod ciyaalku weli yaab jiray aniga la fidsan markaan habeenkii guriga tagoon jiray waa khajilay waxa salaam waxa salaadaan warni adiga maxaa ku waalay de waayo innamadii baa lagu soo oranayaa ceeb loo haysta de ninka maanta ninka aqoonyahankii hay'adda u shaqeeyay habeenkii aniga xogahayay waxa wax siiya dad kale ay siiya kuwa hay'adda u shaqeeya ama kuwa xafiisyada dawladda jooga aniga waxba ma siiyaan ba way dad kale gobolka kale ka soo jeeda xogta ku siinaysa ba حتى حكت ومهم نين دخترون صاحبنا سيكندري ما سكلا ساينو ايا مالين تومن دقر ريس ودا فريسن و و ير ان ير بان قولان ورم ير بان لا سفريستو و يقول غور ما حدا ودا كدعينو سوري سياسه ما لا سوتا ما لا ما سوتا ما حد قبطا تيم تيم لينكي سبي ورم و حد تسين نين دخترون صاحبنا يو ريهر جيسا تسو اسكو شقيهين وليبا ايا تسين او waa toban comment isku bixinayo boos ku digayo fiidiyo ugu sameynayo dagaalku ku jiro hadana waa dhaqtar ani carurtay isagay daweeyay magararsa saa ku adiga dhaqtarkaas waxaad ku kala duwantiin qofka bilaadaki haduuna xukraad sanin uuna xukraadin wuxuu noqonayaa qof uun aan de nool de oo jirin buu noqonayaa waayo xugtu waa waxa waaci ka dhigaya cilmi kasto leedahay daalad xugaynin ma jirto ma jirto ninka aqooyahaaki markuu siyaasadda ka dhunto war moodiga miskiinka ah ayaa siyaasadda Mareykanka keenaya kama keenayo odayaashii wadankan ee bariga ee ay Sheikh Muuse iyo Haaj Daahir iyo kamid ah loo naxristay extra ordinary shaqo abay qabteen laakiin boos ka dhinna muxuu ahaa de markay siiraayay ciyaal ayay la doodayna waa la xilfadin kariyo waa laga aqoon badnaa de maalin kasto wax la sameeyo hadii laga aqoon badta ka war hadaanad maalin kaliya intaad sameeyso arad oranaynin hay'adda heblaaya leedahay mashruucada ay kaas khald be ka sheegtay adoo garanaya inta oo afrika madooda ingiriiska qori kara arad maalikii isku dayin adoo gurigaaga jooga sidee be hay'adda heblaaya shaqada ku wagaajin ma hagaajinis haddii markaad aragto maxamed abiib siyaasiyiinta kale xildhibaanada kale oo qeylinaya markaad aragto arad oran karin waxaas waa run aan wada qabnaa laakiin waa fursad dadka warkay kana xiradaan war waa inama yar walwaalana iska hadlayaan iyo muxtar baa ugu hadal badal xilbanaan muxtar meedano boor ma wax la yiraahdo iska hadal badiyo iska hadlaan de maxaa wax wanaagsan keena waxa weeyaan walaalayaal waxaan haysanaa 200 oo kun cod ugu yaraan minimum hadii la diiwaan geliyo ayaan haysanaa maalinta diiwaan gelin la bilaabo soo wada hadashaan wax tiraada kaarka qaadanina Soomaaliland ma rabno Britain wax tiraada waan yarnahay ba tiraada ma yaridine telefoonka inaga daayo dadka kaarka qaata dhaha waayo 200 kun cod Soomaaliland sida kale u dhigi karaan waan sax karna waxaan doona ku gooso karna ninka doonaya madaxweyne ee 200 kun cod Maxamed Abiib intaas inta tashanaan nidi wari anaga Maxamed ay ba gacanteedii wada oo no dib iyo no dib maxaad noysa waxay xasan ku heshiis u galay 200 kun cod baan haynaa uu bixin waayay haniyad jabina horanin naga dag Muuse iyo ka horreeyay ka duxiga waasku isku mid ma bilaadku
مركو كان يكبر حب الله تي وين أنا دانو thank you أنا قرر ما خاب حنا مثل هذا ليك ساتنا وحنا رانا نماتا هذا كل شيء نماتا أنا بري ثلاث كيس سال من حولنا الدنيا وديجا كابو دسيا و و give and take away سياسته تي واحد دوني ناين نوع يجي هو رب الدنياها 45 هاتو كاسين حمايو إنه بنده هو يدين بدل بنا ذيك ما درت تجاهل كار خابد حي وبدل إنه هو هذا ندل عقبهم فرونا إنه مين هاي إلهي تكوي حين الجاري بدل رجنا وحنا خد سنة إنه سياسة ما هاي ندين عشتوتو وين الدت كعبد وحلا يلاط إما كمك برعك هذا عرقاب هذا يو أنا جيسك هذا يو تد مساكينه بروح الله وإنه كبير في عنا كعف ما في عنا كوع برشوف في عنا حتان إنه تين نمر خان دم بيسنو سومالي دو حلوري تري نكا إسقى قطان تيس وريسيا أيام منان ترى تري سيدة ما ما تين نو وحان كفي عنا هيوم بان تك كله وريسيا وحي عنا كل يدنو ده إنك عنو تي تك تورتان وريسيا نيادي وهاي حق يجا على ديجا تورس سومالي درس سانيكا وحنين دورينا إلى إنه نو عدنا كيتسنو because ما تهدد كم بون سيسان قف ديجا كم دو عيل سمينا يا هذا عيل بس سمينا كسر قديني أما كقضيان جبلي أما عينا وأما أودوينا أما ملك قضيان وحلا يا بدور كتبنا دور ثنا ترى اللي باش ولا سكوت رسلاه وهو يسي قصمة إن اللي بكونوا بنكوس ودافع بالغي يا بني اللي بكونوا بنكسيان أدي أت بعد ما سنتين دد ونكسب بتهين شرف بالليهين أنا قلنا ما درت شرف بدن باردي كاركي waayo marada arurtiini wanaajiseen oo idinku wanaagsan tiin oo karaamadiini haystaan intaas inaad nala joogtaan oo habeenkii na soo wacdaan oo maalmaha qaar idinku labaatan telefoon ko furs lagu wareysataan umbay no demand intaasina way bilaabatay waxaan idinku codsanayaa kulanka caawana isku nimidnay ilaahay bilow khair qabay nooga dhigo inuu ilaahay nooga dhigo mid joogta noqda inuu ilaahay nooga dhigo mid si waara وحسيكا ربي بايولا هون ماندقيا هبلا هيجا هواي كيجا المادر رده هبرو ده جاي ولا لهاي أدي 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 بدو مهسنتين سدا سرسكوك نهاي هبلا واين لقيا لا هبلا كشقيه سدا هذا النور أبو أنت وحسيكا روكو ماندقيو رك واين تالقيا هلا دنيا رده واين تالقيا هلا وجاس كنا ده هوش الله فضيديو لا لقبته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حلاكو مهسنتين هاي إن إمكا وما سنتهاي كي قال لتشارة يا شان دقيقو وحا إنو ديمان وابشان يطمان دقيقو سيلي عيقيبا ديمان عبد النور الله بحيث سينو قادي دورا انتا وقتك فضلنا كفايدي سينو كي قال لتشارة يا